halkan waa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa maanta soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika oo Soomaaliya dhawaan qayb ay ka noqotay ururkaasi gudoomiyaha ayaa waxa ku soo dhabeeyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyadoo halkan uu ka jeediyay khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa oo ku qotoma ururka bulshada bariga Afrika ugu horeen waxa halkan ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdullaahi Xirsi Timacade isagoo ku soo dhaweeyay fadhiga isla markaana sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay la ganacsadaan ururkan ay ku boobeen wadamo dhowr ah mudane gudoomiye ku soo dhawow caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho Soomaaliya wadanka ugu dambeeyay ee ku biira dalalka bulshada dhaqaale ee bariga Afrika waana talle khayraad dabiici ah oo dihin dhaqaale ahaana soo koraya baahi weyn u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo ka qayb qaadano horumarka wadajirka ah doorna ku yeelano mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka geeska Afrika mudane gudoomiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal aqalka sare oo maanta joogto iyo golaha shacabka sida uu xirinayo qodobka 15aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kubadgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo milal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada bariga Afrika ee aad gudoomiyaha ka tahay mudane gudoomiye waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhaweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maadaama aad safar dheer ku timid ugu dambeense waxaa khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay Mr. Joseph oo ah gudoomiyaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika isagoo sheegay in Soomaaliya ay fursad weyn heshay isla markaana tilmaamay in ay fursad weyn ka faa'iideysan doonto oo la xiriira kan ganacsiga bulshada bariga Afrika waxana uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in la helo lacag mideysan oo ay ku mideysan yihiin ururkan ay ku bahoobeen bulshada bariga Afrika oo ay dhawaan Soomaaliya qayb ka noqotay you have deposited the instrument of ratification of ESC treaty to the SG. It was in Kampala, Uganda, and your head of state, your president, is the one who brought them, and I was there watching. sidoo kale afartii bisha waxaad xaqiijiseen inaad si rasmi ah uga mid noqotaan dalalka Afrika oo madaxdi joogeen iyadoo uu maqaladii iyo geyntii dokumentadii wixii u dambeeyay uu geeyay madaxweynahayna aniguna waxaan ahaa goob joog honorable speaker and honorable members allow me to congratulate the federal republic of Somalia on their admission to this east african community and the subsequent progressive steps you have made since you fully became members of the east african community mudane gudoomiye iyo xubnaha sharafta leh waxaad ii ogolaataan inaan idinkugu hambalyeeyo ku biiristiina ku biirteen dalalka bulshada Afrika iyo tilaabooyinka cadcad aad qaadeen ilaa xilligaad ku biirteen ilaa hadda you have joined a community with an estimated 400 millions of people and nearly 5.4 million square kilometers and by joining us
the EAC benefited from you. The longest coastlines in the continent. Is it true? Yes. وعن إرباعنا إذن شيئا إن أتكو بيرتين برشو تتكيدو ككو بيهاي كدوات أفر بقول أو مليين برشو داس أو سيدو كاله مركي لغو دارا سوماليو يالان دون تحيب تأغو دير دوني ده Honorable members, right honorable speaker, allow me to congratulate His Excellency the President Hassan Sheikh Mohamud for his wise and focused leadership that had seen Somalia rise to greater heights of prosperity, including becoming part of the East African Community family. مدن قدومي مدن ياشي شرفت له وحدي أقلعتان إن أنا أهم بليه مدن مدحوين حسن شيخ محمود كفكر كيسي صوبنا أما ونكسنا وكو كفكري وقت جن الجليه أنتي وهجان كهاي إن لغو بيرو سوماليا أوركا بلشلا أفريقيا إن كبرتو والكيسي سوماليا وقعدت ميلا حرلة أو سرسرة عبد القادر محمد تلفزيون كسي بي إيه قولها أقل كسره مقالة مقدشو